السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا كان سلام وقدر يا دمان ومدى الصومالي ملك ستاي جوكتو. وأنا ربع كان باغينا وقدره مملكة الصومالي الآن. حرقي لوجيستي عبد المالك علدون وأها سامفرة صوماليات ورنتي ومدى الصوماليات أنا دوغو كوسبين أهنا ومدى الصوماليات. نين سامين وين كله سببتو صدن سنة كدب ومدى الصومال بربر يدباتا يسومرتي وحاوي بربر كيدباتا يسومرتي وحمانتا ومدى الصوماليات وقاي ميسان مركي لغرب حق السياسة دا دادك السياسيين تاوى ددن استيالي وبدنيهين بغلكي بسقاشن استيال لكن دادك تبرعاتك اما سمافالك كشقية ودادك مساكين تاوى دادك دباتيسان اما دادك باهياها غاركا اغبا دادك ماركتي هاري همين اتاقن وايكد وينهين دادك ومدنا ميل وين ايكا غيالان waxaan rabaa inaan barnaamijkiisan uga hadlo awalan waxaan leeyahay horta aan aad ugu aan ku baaqaya oo maamulka Soomaaliland ugu horeeyay madaxweynaha maamulka Soomaaliland mudane Muuse Biixi iyo maamulkiisaba ma rabaa inaan halkan aan hadalo kulul ka jiraado waxaan rabaa laakiin si nasteexala waxaan ugu sheegayaa in uu Ilaahay Rabbi subhanahu wa ta'ala uu ka cabsado inuu u dhaqmo sidii Fircoon oo kale oo wax la yaab leh inuu yiraahdo layga daba hadli karo waxaan aan yiri waan idin runtii Cabdi Maalik Cabdoon waxa la yiraahdo dhowrka jeer hore xayaraan loo xiray ma wax diinta islaamka waxa u dhimaya oo diinta islaamka dhibaato u geysanaya mise waa diinta islaamka iyo koryeelideeda iyo madaba ummada tan oo ay 100% dad muslimiina ay tahay in diintooda iyo dhaqankooda iyo sharaftooda uu ilaalinayo waxaan leeyahay dhowrka jeer horan la xirayna waxa loo xiray arrimo noocaas oo kala ah iyo maxaad calanka Soomaaliya ee buluuga ah ee uu ku dhashay aad maaragtay aad u huwatay maxaad u jeceshahay maxaad Soomaaliya iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyo isku duubnimadeeda aad uga hadashaa waxaad u ammaantaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo tan hadda ugu dambeysay waxaa la ii sheegay islaan maaha islaan keliya dadku waxay leeyihiin naag diinta gaalada ama masiixiga faafinaysay ku faafinaysay iskuullo ay ka dhigaan maamulka Soomaaliland anigu taa uma arko keliya inay halkaa iskuul keliya uma arko laakiin waxa maamadan islaantan kaliyana uma arkee waxaan u arkaa dad badan oo ku soo duulay dalka Soomaaliya inay joogaan meel kasta oo ka mid ah waxyaalaha loo dhistay maamulada loo sameeyay oo maamulada tolaada badan Soomaaliya loogu sameeyayna wax kale maaha si danahooda ay uga fashadaan dowlado shisheeye ummada Soomaaliyeed cadow ku ah iyo kuwo diino kale haysta waad ogeydeen Puntland oo kale wixii ka dhacay Garoow oo kale qoladii hindida ahayd oo ay meel naga soo gaarto bal masiixiga iyo dad maaratay waaba jirtaaba dad yimid oo kanisada ka samaystay hore way u jirtay laakiin qoladaas la yiraahdo maaratay yoga ama la yiraahdaa iyo waxa la midka ahaa qoladaas kale wadankeena waxyaalaha ku cusub ay ka mid tahay marka waxyaalaha cajiiba in dhaqankii muslimnimadana waddanka lagala dagaalamayo aad moodid yacni matalan dadkii Soomaaliya markii burburka ka dhacay oo dhibaatadu ay ka dhacday dadka Soomaaliyeed markii qaxeen waxa laga faahfaahiyay dadka Soomaaliyeed ee baahida kala duwan qabay dhibaatada iyo rafaadka iyo sila camaray taariibta maray wadamasheeye taariibku noqday in gaaladii ay kaga faa'iideysteen reer Yurub iyo reer Galbeed iyo meelaha Ameerika ay kaga faa'iideysteen dadka baahidoodii oo ay u daadiyeen ma taqaanaan waxay sameeyaan reer galbeedku inta badan adoo maartay barwaaqay liban ku jira bay intay ku yimaadaan bay cadaawad kugu abuurayaan sida hadda suuriya oo kale ku dhacdo kale sida ku dhacdo yaban oo kale sida ku dhacdo soomaaliya oo kale sida afghanistan hadda ku dhacdo ugu dambeysa arkayseeno dadkii ay leeyihiin inaga 20-20 kun
u qaabilayna ay leeyihiin oo kale. Waxaa dhacday dadkii Soomaaliyeed ee qurbaha u qaxay waxay hadda u soo qaxayaan waddankiibay u soo qaxayaan. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed dareensiiyo dhibaatada ka dambaysa in kaniisada laga sameeyo ee Soomaaliya dhexdeeda ama meelo iskuula laga furo. Waxaa la rabaa dadkii laga keenayay Yurub, hadda matalan Yurub dadkii laga keenayay oo dhaqancelinta loo soo celinayay oo lagala soo cararayay dadku, gaalnimada lagala soo cararayay iyo dhaqanxumada iyo diinta Islaamka oo ku yaraatay markii lagala soo cararayay, bay waxay u sii diyaarinayaan meelo lagu baro diinta Kiristaanka, meelo ay dhaqankoodii ay ka helaan. Waad aragteen mata aad fiirsatay YouTube-yada ama fanaaniinta markaad aragtid waxyaalaha ay samaynayaan waa dhaqankii Yurub baa laga keenay. Markaasa waxa weeye YouTube-kii baa loogu diyaarshay, waddankii baa loogu sii diyaarshay, bal waxaa soo baxday fanaaniina oo aan diinta Islaamka mar hore ka baxeen baa jira oo tiro badan baa ku dhex jira. Sida darteedna waxay ku dhex milmeen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee hadda soo kacaysay. Sida darteed marka waxyaalo badan baa jirta oo dacwo badan baa waddankii laga wadaa. Marka dadkii ka soo qaxay laga keenayay qurbaha ama ka soo qaxay oo caruurtooda ka soo kaxaysanayay oo u soo kaxaysanayay waddankii inay dhaqan celin u keensanayeen, waxaa la yiraa dhaqan celin. Waxaa la rabaa qofku inuu diintiisii barto, inuu dhaqankiisii barto, inuu afkiisii Soomaaliga barto. Sidaa darteed markuu qofkii yimaado uu yimaado waddankii, bay waxay ugu talagaleen inay u sameeyaan meel uu dhaqankiisii oo xagga uga soo tagay uu ka helo, iyo meel uu ka helo haddii qofkaasu in yar oo uu diinta ama lagu khasbo ama dhaqanka Islaamka lagu khasbo meel uga dacwoodo. Waa safaarado, safaarado weeye. Marka Muuse Biix waxaan leenahay waxaa taagan tahay xilligii mustaqbalkaaga, yacni aad waa shayb qofku waxa markuu waqtiyadaasu kala gaaro inuu cibaadaysto, inuu masaajid galaal rabaa, inuu Ilaahay maaragtay qofku mar walbaba hadduu yaryahay hadduu weynba isagoo laga rabo buu markuu qofba markuu ka sii weynaanayo la rabaa inuu kaga sii dhowaado, kaga sii dhowaado dadaalka iyo diinta iyo taqwada uu kaga sii dhowaado. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabso Muuse Biixiyow, maamulka Soomaaliland iyo dhammaan shacabka reer Soomaaliland-ba waxaan leeyahay aan ugu baaqayaa waxaad ilaashataan diintiinna ilaashada, waxaad ilaatataan dhaqankiinna. Cabdimaalik oo keliya ayaan lagu dayne, waxaan leeyahay culimmooyinka keliya ayaan lagu dayne, oo Cabdimaalik keliya ayaan lagu dayne. Qof kasta oo muslima waxaa waajib ku ah in waddanka kan laga ilaaliyo, in kanisad laga dhiso, waddankan in laga ilaaliyo, in shareecada Islaamka wax loogu geysto, waddankan in laga ilaaliyo qofka qof muslima oo diinta darteed u hadlaya. Waxaan garanayaa hadda ka horba wuxuu ka hadlay Tigreegii buu ka hadlay xilligii ay joogeen, buu ka hadlay iyo dhibaatada ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan kililka shanaad dhibaatada u geysteen buu ka hadlay. Markaasa waxa weeye jirdil, markaas isagoo Soomaaliland dhex jooga oo gurigiisa jooga baa lagu dhex jiro. Weliba waxaa la yidhi hoteelkii uu fadhiyey waxaa ugu yimid nin Itoobiyaana, nin Tigree ah baa ugu yimid. Ninkaa Tigreega kala baxay, markaasuu yidhi meeshan aad joogtid ee Hargeysa la yidhaahdo anigaa ka taliya. Waxa weeye marka waa nasiib darro dad Soomaaliyeed dalkoodii intii loogu yimaado in la yidhaahdo diinta afarahayaga ma soo geli kartid oo diin kasta lagu faafinayaa. Marka waxaan leeyahay yar iyo weyn waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta ugu baaqayaa waxa weeye inaysan marnaba ogolaan inaan diin masiixi ama diin kale oo aan diinta Islaamka ahayn lagu faafiyo maamuladana tabarkale looguma jirin. Sababtoo ah waad ogtihiin dowladda Soomaaliya hadda jirta wax kasta oo yimaada oo aan waddanka dan u ahayn iyo dalka iyo dadka aan dan u ahayn dowladdu waxay samaysaa kahortag bay samaysaa, waxaan way diidaa. Dowladihii hore waa laga samaysan jiray sababtoo waxay isku meel yaaleen dowlad goboleedyada. Dowladdan hadda madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay, dhaqamada uu joojiyey waxay ka mid tahay wixii ay dowlado kale rabaan ama kuwa diinka wataa ahayn ama dowlado waddanka cadow ku ahaa noqdeen maya bay oranaysaa. Waxaa loo diidayaa marka inay dadku ay maamuladatan waxyaalaha loo sameynayo oo awoodda loogu sameynayo wax kale maaha. Wax kale ba iska daaye, waxaana loo keenay khaniisiin baa noo yimid, markaasaa lasoo dhaweeyey. Markaasaa madaxdii dowlad goboleedyada qaybo ka mid a ay sawiro la soo galeen meeshii, yacni waxyaalaha laga xishooda ayaa jira, waxyaalaha laga xishooda jira. Waxaan leeyahay marka Cabdimaalik Muuse Cooldoon wuxuu qabtay madaxda Soomaaliyeed oo dhan markii la isku daro, xataa madaxda dowladda qaranka Soomaaliyeed, qaranka markaan u gudba xataa
markii runtii ilaahay xaqiisa laga hadlo wax aysan qaban buu qabtay cabdimaalik cabdoon sababtoo ah nin ka fakaraya hooyada caruurta agoonta haysata ee dhibaataysan ee hooyada caruurta agoonta ee haysta ee mataqaanaa duruufaha kala gedisan qabta waaridka ilmahoodii dhimirka ila yihiin waaridka dhimirkala dadka masaakiinta iska daa dadkii binu aadanka inuu kaafiye xayawaanka ayuu kaafiyey oo ilaahay baa wax kaafin kara laakiin wax uqabashadooda waxa uu ku guulaystay inuu mataqaanaa xayawaankii uu mataqaanaa daweeyo oo xayawaankii mataqaanaa noloshoodii ka fakaro marka qofka maanta intaas inuu maanta ummadda soomaaliyeed dhexdooda lagu ciilo anigu runtii aad baan uga soo horjeedaa madaxweynaha soomaalilandna waxaan leeyahay arrintaas waad ku qaldan tahay iska daa intaad aad raalli gelinaysid dowladda shisheeye ama kuwa diinta islaamka kusoo xadgudbay intaad raalli gelinaysid waxaad raalli gelisaa rabbi subxaana wa tacaala maanta waxaad taagan tahay muddo sagaashameeye aad jirtaa waa inaad maanta cibaadada lagaga baahan yahay inaad maantayto wax shareecadda islaamka aad ku dad faafinaya diinta islaamka shareecadda islaamka la dagaalamaya inaad maanta adigu hormuud kama noqotid wiilka yarka su-aal uu ku weydiiyaa jirta waxaa jirta cabdimaalik su-aal uu ku weydiiyaa jirta waa madaxweyne halkii saaco ku sugnayd maxaad ogaan kartaa waxaa ku filan meel kasta madaxweyne markuu imaanayo dadku waa lasii diyaargareeyaa dadka waa lasii diyaargareeyaa marka meel la yidhi madaxweynihii baa idiinsa socda gabadhii qaawaneed la yidhahda dhar gasho xijaabo gasho ama maryo qurux badan gasho wiilashii gabdhaha la kala sooco la ilaaliyo madaxweynahaas ishiisu waxa idhibsatan yaan la tusin laakiin waxay ku fiican tahay maysan ahayn inaad u dirtid wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo culimmadiinka reer somalilan iska daacid kale culimmadiinka adigu aad ku kalsoon tahay oo lagu yaqaano inay diinta ku wanaagsan yihiin inaad u dirtay maxaa kuu diiday oo iyagu intay tagaan ay soo ogaadaan xataa la sameeyo in qayb laga siiyo waa shareecadda islaamka waxyaalaha waxaa jirta aan waddanka laga ogolaan karin meel baa madrasa meel baa qola hay-ado reer yurubaa meel wax caruurtaada ku baraya dhallaankaas waxaa la yidhahdaa caruurta waxaa la yidhahdaa ama dhallinyarada waxaa la yidhahdaa waa cajilad faaruq oo kale cajiladda faaruqa ah waa ciddii wax ku shubata haddaad axaadiis iyo qur-aan ku shubtid taa unbaa laga dhagaysanayaa haddaad heese iyo niike iyo balaayo ku shubtina iyago unbaa laga dheehanayaa waxaan leeyahay madaxweynuhu miyuu awoodi waaye hadda ka hor baan waxaan garanayaa maamulka puntland markii cabdiraxmaan maxamed faroole uu ka ahaa madaxweynaha